kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Haga Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: mid ka mid ah xildhibaanadii ugu saameynta badnaa Jubbaland oo lagu dilay shirqool ka dhacay Kismaayo; raggii dhowaan galgaduud ku laayay saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo gacanta lagu soo dhigay; xiriirka ka dhexeeya Khayre iyo Villa Somalia oo aad isha loogu hayo; iyo farmaajo iyo fahad oo shax siyaasadeed cajiib ah ciyaaraya, igad oo hal arin ku cadaadinaysa farmaajo iyo Uhuru; idaacaddii Al-Shabaab oo gantaalo lagu garaacay; iyo dood ka taagan in la beddelo magaca madaxweyne in loogu yeero hoggaanka dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 2 bisha Janaayo sanadka cusub ee 2021. Warkii oo dhan aynu ku horeynay: mid ka mid ah xildhibaanadii ugu saameynta badnaa maamulka Jubbaland ayaa xalay lagu dilay shirqool ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Waxay faahfaahin ka soo baxaysaa qara xalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu dilay Allaha uu naxariistay Khaliif Haashim Nuur Geedi oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Jubbaland. Gaari nooca raaxada ah oo uu lahaa ayaa qarax loogu soo xiray, kaasi oo kula qarxay gudaha magaalada xilli uu marayay xaafadda Farjanno, waxaana daqiiqado yar uun kadib meesha gaaray ciidamada ammaanka, iyadoo xildhibaanka marka uun uu ka soo baxay hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Warar ayaa sheegaya in qaraxa uu ku xirnaa kursiga uu ku fadhiyey xildhibaanka oo halkaasi ugu geeriyooday dhaawacyo culus oo soo gaaray. Jugta qaraxa oo inta badan xaafadaha Kismaayo ay ka kooban tahay laga maqlay ayaa dadka baqdin xoogin ku abuurtay. Ciidamada booliiska ayaa baaritaano aad u waaweyn ka sameeyey goobtii qaraxa uu ka dhacay, iyagoo markii dambe halkaasi ka qaaday gaarigii xildhibaanka uu ku geeriyooday ee lagu qarxiyey. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay mudanaha baarlamaanka Jubbaland ka tirsanaa. Shabaabkuna waxa ay sheeganayaan in xildhibaanka uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn uga dhowdhow xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam kaga tacsiyeyey geerida ku timid xildhibaanka. Qoraalka ayaa u qornaa: madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyeyey geeridii ku timid Allaha u naxariiste xildhibaan Khaliif Haashim Nuur oo ku dhintay qarax ay gaarigiisa ku qarxiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada baarlamaanka iyo guud ahaanba shacabka Jubbaland uga tacsiyeyey geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumka, waxaana uu si gaaraaneed ugu tacsiyeyey eheradii iyo qaraabadii uu ka baxay. Isniintii ayay ahayd markii hay-adda nabad sugidda Jubbaland ay sheegtay inay fashilisay weerar argagixiso oo la doonayey in lagu dilo mid ka mid a ganacsatada magaalada Kismaayo kadib markii ay ka hortagtay qarax loogu xiray gaarigiisa. Sidoo kale, wariyaal ka tirsan kuwa ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa dhowaan qaarkood waxa ay baahiyeen inay ka badbaadeen isku daydil kadib markii gaari ay wateen loogu xiray waxyaabaha qarxa. Magaalada Kismaayo waxa ay martigelinaysaa falal kala duwan oo ka dhan ah amniga, iyadoona falalkan horey loogu yaqiinay noocan oo kale inay ka dhacaan gudaha caasimadda Muqdisho. Laakiin Al-Shabaab ayaa sheeganaya in xubno iyaga ka tirsan ay ku sugan yihiin gudaha Kismaayo howlgallana ay ka fuliyaan. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa horey waxaa gacanta ay ugu soo dhigeen xubno qirtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwa oo dilal iyo qaraxyo ka fuliyey gudaha magaalada Kismaayo. Haddana weli ma cadda cidda ka dambeysa falkan in gacanta lagu soo dhigeeyey in kale. Raggii dhowaan gobolka Galgaduud ku laayay xubno ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay kadib baadigoob xooggan oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku dhawaaqay in gacanta ay ku soo dhigeen rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilal loo geystay saraakiil ciidan, kuwa oo gaari wada saarnaa hal goobna lagu laayay. Howlgal qorshaysan oo ciidamada ay fuliyeen ayaa waxaa lagu soo qabtay 2 nin oo lagu eedeeyey in bishii Diseembar ee sanadkii dhammaaday saraakiisha ciidanka ay ku dileen waddada isku xirta Balanbale iyo Gurceel. Sidoo kale, waxaa howlgalkaas lagu qabqabtay dad kale oo tiradoodu aan la shaacin, kuwaas oo sida la tuunsan yahay gacan ku dhiiglayaasha u fududeeyey
dhuumaalaysigu dadan ee markii ay fuliyeen falkaasi ciidamadana ay ku daba jireen howlgalka oo ahaa mid gaadma luguna baacsanayay ragii falkan ka dambeeyay ayaa waxa loo adeegsaday gawaarida nooca ay shacabku adeegsadaan sida Propacas iyo noohada ayuu yiri sarkaal ka tirsan kuwii fuliyay howlgalkan oo la hadlayay warbaahinta wuxuu intaasi ku daray waxaa haatan lagu raajoogaa kuwa kale oo isla goobta howlgalka uu ka dhacay ka baxsaday markii ay ka war heleen howlgalka ku soo socda howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada ay heleen xog la xiriirta dadkii dilka ka dambeeyay inay ku sugan yihiin hal goob weli sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka oo horay u dalbaday in gacanta lagu soo dhigo dambiilayaasha ayaa ciidamadu ay doonayaan inay ka dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha oo uga dambeeyay halkaasna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maamulka galmudug iyo ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku soo dhigaan raggii falkaasi ka dambeeyey islamarkaana aysan suuragal ahayn in ay laayaan rag muhiim u ah dadka iyo dalkaba islamarkaana ay si raaxa leh ugu sii noolaadaan deegaano ka tirsan maamulka galmudug wararka la xiriira doorashadana haddii aynu u weecano xiriirka ka dhexeeya Khayre iyo Villa Somalia aad ayaa isha loogu hayaa iyadoo Farmaajo iyo Fahad Yasiin wili laga shakisan yahay in shax siyaasadeed cajiib ah ay diyaarsadeen marka la eego dhaqdhaqaaqa uu ka wada Khayre guud ahaanba dalka waa mid shaki badan abuuray tan iyo markii laga qaaday xilka ra-iisul wasaaraha ma aha nin ku dhiirada inuu aflagaadeeyo ama uu u gafo madaxda dowladda ma aha ruux looga bartay dhaliil xoogan oo la taaban karo inuu u jeediyo madaxda dowladda ma ahan mid ka soo muuqda goobaha qaar ee mucaaradka ay isugu yimaadaan haddii uu ka soo muuqdana hadal kama jeediyo dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa qaba in Khayre weli xiriir uu la leeyahay dhinaca Villa Somalia warar toddobaadyo ka hor soo baxayna waxaaba ay sheegayeen in Khayre mar uu tagay Villa Somalia kulanna uu la qaatay Farmaajo iyo Fahad Yasiin inkastoo xaqiiqda warkaas la xiriira aan la soo bandhigin muuqaalo iyo sawirro muujinaya in Khayre villada uu tagay hadda Khayre waxa weli uu sii wadaa shakigii xoogganaa ee ay ka qabeen xubno badan oo ka tirsan midowga musharaxiinta iyadoon iminka ay soo baxayaan in Khayre uu kulan xasaasi ah la qaatay dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii hore Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ay ku wada sugan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa sidoo kale arrintan ay abuurtay shaki aad u xoogan iyadoona dadka qaar ay u maleeyaan in Khayre weli uu xiriir dhow la leeyahay Villa Somalia inkastoo uu ku celceliyo erayga ah in waxyaabihii lagu heshiiyey la fuliyo wixii heshiiska aan laga gaarin heshiis laga gaaro haddana Xasan Cali Khayre ayaa muujinaya in uu u dabacsan yahay dhinaca muxaafidka waxaa Xasan Cali Khayre sidoo kale lagu arkay muddooyinkii ugu dambeeyey in hadalladiisa ay ahaayeen kuwa jilicsan taasi oo dad badan ay u muuqdaan inay ku fasirayaan in Khayre uu xiriir weli la leeyahay Villa Somalia Fahad Yasiin iyo Farmaajana ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in ay xog dhab ah ka helaan qorshayaasha midowga musharaxiinta si ka hortag ay u sameeyaan oo ama ay u fashiliyaan xilli weli ay taagan tahay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya dhowaana shirkii IGAD lagu dhex galay sidii xal waara loogu raadin lahaa dhinacyadan ayaa hadda waxaa soo baxaysa in IGAD culaysi ay saarayaan Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo si arrintan loo dhameeyo xubno xaqiiq raadin ah ayaa dhowaan tagay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca gobolka Gedo waxay qiimeyn ku sameeyeen dhaqdhaqaaqa ciidamada labada dhinac waxay qiimeyn ku sameeyeen jawiga deganaanshaha dhinaca ammaanka labada dhinac iyadoona sidoo kale ay warbixin u gudbinayaan xubnaha ugu sareeya IGAD gaar ahaan Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo iyagu ku dhex jira sidii xal waara looga gaari lahaa arrintan markii shirkaas uu soo dhamaaday wasiirka arrimaha dibadda dalka waxa uu shaaca ka qaaday in xiriirka si caadi ah lagu soo celin doono Soomaaliyana culays badan ay kala kulmayso IGAD sidaas si la mid ah IGAD ayaa waxay ku cadaadinaysaa Kenya in wax tallaabaha aysan qaadin isla markaana Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo walaalo ah misna loo baahan yahay in xiriirkooda diblomaasiyadeed marnaba uu goyn inkastoo labadan dal ay yihiin laba dal oo jaar ah oo leh taariikh fac weyn oo dhinaca diblomaasiyadda haddana go'aankii madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ay ku jartay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Kenya waxay gabi ahaanba madaxda Afrikaanka ku eedeeyeen inuu ahaa mid aad loogu degdegay oo aan laga fiirsan
Kenya waa ay ka gaabsatay xaaladda dalka Soomaaliya ka hadalkeeda. Sidaas la mid ahna xukuumadda Muqdisho ayaa ka gaabsatay in ay ka hadasho xiriirkii kala dhexeeyay Kenya iyo halka uu ku dambeeyo. Laakiin maalmaha ugu horeeya ee sanadka 2022 oo iminka inoo cortay ayaa la filayaa in xiriirka si caadi ah lagu soo celiyo. إذا عدي آل الشباب إيه كنتو واري كتالي أيا قنتالا لدعي حالي مقرب نمدي يضو فافاينا كالدوان أي كسو بحيان قسارة هالكاسي كالشي سيابة كالدوان أي ضدك ديغانك أوغهد ليان سيدا أي وحود عين دور قنتالا يا لغو دفتي إذا عدى سيدا ضدك بجوغيالا أي شيغين حالكا ضدك قارنا أي موجينيان إن إذا عدى وح هوبا أي سنكود عين لكن قري درس لاها قنتالا دا أي هلالين وحان هالكاسي كودا وعمي سيدا حروح سيدا dad goob joogayaala warbaahinta ay u xaqiijeen idaacada Andalus oo afka Al Shabaab ku hadasha ayaa baahisa barnaamijyo iyo warar la xiriira taageerada kooxda Al Shabaab hore waxaa loo duqay idaacadii Andalus ee ku taalay Jilib iyadoona faahfaahin dheeraad aan laga helin qasaaraha ka dhashay laakiin wariyaal ka tirsanaa ururka Al Shabaab ayaa la sheegay in ay waxyeelo ka soo gaartay inkastoo iminka la sheegay qasaaraha inuu ku kooban yahay 3 qofood oo shacab ah oo daris la ahaa idaacada dad xoogan ayaa ka taagan in la beddelo dhamaanba magaca madaxweyne in loogu yeero guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada dalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madobe wili kama qorna in magacan si toos ah loo beddelo laakiin waxa uu ololeynayaa saddexda maamul goboleed ee muxaafidka ah waa Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle inkastoo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba ay ka maqan yihiin madaxa aragti wadaaga ee maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnayeen madaxda Soomaalida ee Garowe waxaa taageeray markii ugu horeysay talaabadan in magaca madaxweyne laga beddelo madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor inkastoo aysan ku dhiran taageerada madaxda Jubaland iyo waliba Puntland oo iyagu ka gaabsaday in nidaamka federaalka wax badan laga beddelo waxay ku eedeeyeen madaxweyne farmaajo dawladdiisa intii ay xukuumadda dalka joogtay in ay ku dhiraneysay inay burburiso nidaamka federaalka taasna ay dhibaato xoogan tahay warkii caalamka anaga inta waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena inteenu dib ugu kulmi doono warkankan xiga fadlan muuqaalkan hadii aad dhameysatay la sii wadaag asxaabtaada kale like saar subscribe saar gambaleelkan furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waad ku mahadsan tahay taageeradaada mahadsanid. Thank you.